asxaabtay assalaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaatuh habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan ku soo raada ciyaar iyo caawa waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin waaweyn oo ku saabsan kamal daariga subscribe ka noosar ku channelka xusuul ku jira sheerta iyo like tan isku dirgana asxaabta kale ciyaar u jecel barnaamijkan u gaara ruwaata asxaabtayo bal ciyaarihii iyo habeenku ayaan u qax ka sinaynaayo iyadoo maanta ay ahayd maalinta la abaalmarinayay macallimiinta iyo ciyaartooga yacni bishii lasoo dhaafay agoosta ugu fiicnaa ciyaaraha ingiriiska macallinka arsenal arteta ayaa loo doortay macalinka visha premier leaga waana bishii agosto kadib runtii ciyaarihii visha uu ciyaaray shantii ciyaaroodba wuu adkaaday cid kagamanu qalmin yah in abaalmarinta la siiyo xitaa guardiola yah kabtiisu ayaa ka weyneed ayaa leeyahy runtii waa ninku caawiya usoo ahaan jiray runtii marka waxaa leeyahy arteta cimaamadiisu waa la tuuray oo halkaas ayaa loo dhigay oo macalinkii ayaa loo doortay visha premier leaga arsenal sanadkan loruro ayaa ka muuqanaysa dad badan oo dhahay ayaan arkay arsenal sanadkan horyaalka xitaa way qaadi kartaa macalinkoodii hore ninkii la odhan jiray arsenal wenger wuxuu yidhi yah sanadkan arsenal laguma saari karo leeyahy tartanka horyaalka wayta waa tartamayaal cadcad ayuu leeyahy runtii rag kaloo kala duwanna agweero uu ku jirana way qaban middaa laakiin arsenal niyajab ayaa ku dhacaya sinshanko ayaa la filaya ciyaarta isbuucan ugu dambeeya intaan xululka la aadin inuu seegi doono runtii waqtiga ayuu la dagaalaya leyninka runtii ukrainiyaanka ah xitaa waxaa la filaya inuu seegi doono ciyaaraha xulkiisa qaranka ay ciyaaraya maalmaha soo aadan oo ninkan ciyaarta brentford inuunu ciyaari karin ayaa la filaya leh runtii arsenal todhadkan ay dooneyso in guulahay kusoo laabato maadaama ay guuldare kasoo gaartay ciyaartii ugu dambeysay kooxda united sinshanko laakiin wuxuu isu diyaarinayaa yacni maadaama xulkiisa aanu aadi doonin oo uu dhaawacan yahay arsenal isku dayi doontaa ciyaartoga inay si fiican u daaweeyaan sida faraskii oo kale si uu ugu soo gaaro ciyaarta ay la ciyaarayaan tottenham october cow oo ay ciyaarta dhici doonta runtiiyo marka arteta waa la cumaday ciyaarta horyaalka isu diyaarinayaan xidiga bisha ugu fiicanna ingiriiska horyaalkiisa waxaa la siiyey ninkii halan ahaa waad ogtay ninkan waa ninka khatarta badan goolma gafo weeyaan yah ma jirto qaacido ama wey ninkan goolka loogu jooji karo anuu ninkan markuu sita imaanayay waxaan ka mid ahaa dadka qabay in horyaalka ingiriiska la qabsi uu baahan yahay kama shakinayn inuu laacib yahay laakiin waxaan islahaa armeeshan amaysan kuur orod noqon doonin laakiin maalmahan waad dareemaysaan waa isdhiibay anigii xataa halanow ayaa igu dhacay ninkan anigu dhangadhango ila muuqday wuxuuna ila muuqday markii hore inaanu ciyaaraha ingiriiska ka soconayn oo meeshan horyaal jarmal aanu ahayn laakiin ninkan jarmal hadhe ha joogo ama waddankiisa ha joogo ama ingiriis ha yimaado ninkan waxaan ogaaday inuu khatar badan yahay ninkan haraantii goolku dhalanayabe yah waa kunfu kik kunfu mataqaanaa shiineeska iyo jabaanka iyo jeka jan weydiiya iyo jadli iyo weydiiya adiga kuwa filmadu waa taqaanin berigii hore hindi ayaa loo daawan jiray iyo kuwa kale waxaa jiri jiray lii jiray ee caawa ajandaha maxaa jira ajanda yacni wixii maraykan indhayar kablow iyo kan uu ku aadano yacni filmada yacni feerfeerkaa la dhihi jiray ninkan kunfu uu goolku dhalinaa la wey marka ninkan xidiga bisha ingiriiska isagaa loo doortay todobaadka kan yacni agosto waa ka waa yimaaday islamarkiina xidiga bisha ugu fiican ayaa la qaatay runtii 13 gool city u dhalay runtii waana ninka 9 gool u dhaliyay city 5-tiisa ciyaar ugu horeeyay horyaalka 9 gool ayuu city u dhaliyay runtii ninka kaayo marka isaga ayaa loo doortay xidiga bisha ugu fiican marka ninkan sida la saadaalinayo ninkan cidna ma joojin karto ninkan dhaawac lee joojin karo yah dhaawac un ayaa ka cii kara gool dhinta mooyaane ninkan saxaabadiisa waxay saadaalinayaan haddaanu ninkan u dhaawacmin in ugu yaraan uu gaari doono siisanka jawaan goola oo waxay leeyihiin ninkan ugu yaraan 32 gool hadda kahor maxamed saalax uu siisan ku dhaliyay inuu ninkan jibin doono ayaa la arkayaa walixda waxay leeyihiin ninkan 63 gool ayuu gaarayaa bay leeyihin runtii oo waxay leeyihiin haddii halan uu sidan goolinta usii wado yah yacni waxay leeyihiin ninkan yah suurtagalnimo waxaa jiri doonta inuu rekoordkii saalaxna jibin doono waxay leeyihin siisankan 63 gool inuu gaari doono ayaa la arkayaa marka xidiga bisha isugu fiican isaga ayaa loo doortay runtii ninka kan ayaana sidoo kale 10 gool ku dhaliyay 7 ciyaar ugu horey city 2 hadrigna dhaliyay runtii laakiin guud ahaan ninkan waa ninka ku bilowday city inuu 9 gool ugu dhaliyay ciyaaraha ingiriiska taa ayaana keentay in loo doorto xidiga bisha waxaanu sida ku noqday ciyaartoogii 10aad taariikhda ee bishii ugu horreysay ee uu ciyaaray horyaalka ingiriiska islamarkii loo doortay xidiga bisha ugu fiican horyaalkan runtii taariikhda waxaa jiray rag kale oo sidaan sameeyey isagu wuxuu noqday ciyaartoogii 10aad laakiin 7-9 ayaa ku horreeyay runtii oo taariikhda horyaalkan bishii ugu horreysay yah ay ciyaareenba xidiga bisha loo doortay ragga waxaa ku jiray sidaad idinka muuqanaysa liiska runtii
waa ragga bishii ugu horeysay horyaalkan ay ciyaareen durbalo doortay xidiga bisha ugu fiican. Dadkan dad caadi ma ahan. Kilnisman ayaa ku jirsa 4:00, Janola iyo Castle ciyaareysa 5:00, Nicky Orange Reverger 9:06 Liverpool, Robbie Keane Coventry 9:09, Diego Costa Chelsea 10:04, Ayu Swain 10:05, Martial United 10:05, Buki Norwich 10:09, Fernandes 10:09, United Halan City 10:02. Marka waxa weeyaan isagu wax noqday ciyaartoogii toonaad taariikhda ee bishii ugu horeeyay loo doorto xidiga bisha ugu fiican. Ki muxuu ahaaye Newcastle ciyaaray digdiglaha ahaa, iska fiican yahay. Waa maximum ayaa isna loo doortay goolka ugu fiican bisha kadib markuu ku dhaliyay gool fantastiga kooxda Wolves. Ciyaaraha waxa ku jira kadib markii toddobaadka kan Manchester United uu wacdareeyay lacabka lagu magacaabo Musiala, yah sidoo kalena uu hadlay madaxweynaha kooxda Chelsea yiri De Bruyne iyo Salah Academy inay ka soo baxeen, waa loo lagu maadsaday yiri ciyaartoogan idinku xiridin kama soo bixine ee waa soo gadateen la yiri runtii. Laakiin ujeeda Chelsea ciyaartoogan ay lumisay Musiala u jeedid oo habeenayd baashi kala dhumiyay ee loo doortay xidiga ugu fiicnaa ciyaarta Chelsea soo maray. De Bruyne waa ka Chelsea soo maray, Salah Chelsea soo maray. Haddana waxaad arkaysaa inaan ciyaartooga inu Chelsea ilaashan una sabrin fursadan aanu siin. Xataa Abraham inuu kuwa ka Roma ka wacdareynayo isagana iska tagay. Yaa marka Jamal xataa igu soo maray, xataa Musiala maruu Ingiriiska u matalay da'yar koodi isaga iyo Jory Willekan weeyaan ninka. Yaa haddana Mujan iyo wax u kala ciyaaraan iyo Dortmund, haddana sidoo kale waa England iyo Germany. Marka waa ka mid kalena waxa aad looga yaaban yahay nin la yiraahdo Michael Edward. Runtii ninkan waa sidii Lionel Messi oo kale, sidoo u ciyaarayo uu dadka u dardarayo. Maanta ayaan muuqaalkiisii u korgalay oo aan daawaday, waxaan leenay ninka kan maxaa liyo liyo loolaba wardhigayaa, laakiin ninku nin caadi maaha. Dadkana waa iska dardaraya, jiiraya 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 oo laga yaabay. Xataa isaga iyo Lionel Messi waa nin lisoon u ciyaara. Isaga Lionel Messi dadka waxay ku jiraan ciyaartoogii ugu fiicnaa Champions League liiska ayuu ku jiraa. Runtii City way adkaatay ciriiri, gool ciriiri Liverpool gool ciriiri inuu gaartay. Runtii Chelsea waa tii kuftay ayuu horadu ka dhacday. Tottenham waa tii ina laga adkaaday. Runtii Unchan iyo Real Madrid waa kuwa ina guuleystay. Runtii yaa haddaba todobaadka waxaa la soo saaray ciyaartoy ugu fiicnaa Champions League. Ninka Edwards ah ayaa Messi kala qayb noqday ciyaartoy ugu fiicnaa isoo celiyo qudhiisu todobaadka gool ayuu dhaliyay Champions League. Runtii yaa caawin fantastic uu sameeyay runtii odaga. Marka liiska ciyaartooga ayuu ku jiraa oo waa ka liiska todobaadkan ciyaaraha Champions League ugu fiicnaa. Marka ninka Edwards la yiraahdo runtii yaa ninkaas todobaadka kan iyo todobaadkii ugu dambeeyay ninka kan aad iyo aad ayaa loo yacni looga sheekeynayaa. Waliba goolku ka dhaliyay Spurs waxaa loo arkay inuu ahaa goolka durba seasonka ugu fiicnaan doona ayaa loo arkay. Ala iyo xal guud ahaan waa kuwa ciyaartooga ugu fiicnaa ee todobaadka Champions League, Haaland iyo Jutgla yaa iyo Messi yaa Edwards Valverde kimi ilaa kuwa kaad arkaysaan runtii taana waata. Iyadoo runtii ciyaaruhu ay ugu hiinsayeen cawa, ninkii Dan Alves ayaa ka sheekay yaa Cristiano Ronaldo oo ay ku soo dagaalay jireen waqtigii kooxda kubadda cagta Barca iyo Real ay soo joogi jireen. Runtii wuxuu leeyahay Ronaldo inaad la ciyaarto waa shaqo aad u adag ayuu leeyahay runtii. Yaa odaga maantana waa lagu maadsanayaa, waxa leeyahay runtii kamalowayaan waa kadleey ku hayaan. Laakiin Ronaldo waa Ronaldo. Dan wuxuu ku leeyahay Ronaldo in aad difaacdo runtii waa shaqo aad u adag. Runtii wuxuu leeyahay kuma ogolaanaya xataa Ronaldo inaad neefsato. Yaa ma dhaysi kulaha. Mida kale wuxuu ku leeyahay ninka ka yaa asagu sidoo kale waa gool mashiin uu ku leeyahay runtii. Waa mashiin gooleed ayuu ku leeyahay runtii oo aan goolka laga ilaali karin. Waa ninka xal lihiyo goolkiisii 699-aad. Yaa welin wuxuu leeyahay wuxuu muuqan inuu leeyahay yaa yaa isgaaray jawaan gool ayaan rabaa uu leeyahay runtii. Waa kaa odag iyo xilli United ayaan todobaadkan ciyaari doona ciyaaraha Ingiriiska. Yaa todobaadkan markay adkaadeen rafaana ogtahay in iska ciyaaraan oo iska raan. Qofka markuu kooxdiisa ay kacsan tahay maalin kasta uu dharayaa kooxdiisa ciyaareysa. Yaa ruuxu leeyahay garoon ciyaareynaane garoon ciyaareynaay faanay xalay ciyaaraha Yurub League adkaadeen. Ronaldo gool u dhaliyay runtii. Marka ciyaaruhu waxay siiyaan, laakiin isbuucaan Man United wax ciyaar u ciyaari doonto ilaa laga soo laabanayo ciyaarihii xulalka. Marka runtii United ciyaartii ugu horeysay waxay ciyaari doonaan 2 October, waana ciyaar aad u adag oo runtii ay la ciyaarayaan Manchester City. Yaa waxa weeyaan madax degsiyooda uu sii socon doono ii haddii meesha ku ekaan doono. Yacni siisa kala soo dhaafay waxay weyd in United marka Itihaad aaday sida hadda 2 October, marka xulka laga soo laabto Itihaad ay aadi doonaan. Markaas waxaa lagu dhuftay marka Itihaad aadeen 4 goal iyo goal. Marka waxaan arki doonaa kolay
هدا مركا يونايتد واد كان عيار ومجرتو هدو أنتونيو كوهايو هدو رونالدو كوهايو هدي رونالدو كوهايو إلا حلوك لغا سولاوانا يو إسكان نستا حويان سودك سادة مدحا سيتي أدل عياري سامركا سولاوانا يسانوتيو تا وا تا حلي ونيلتو حلو قادي مركو فران وعياريو aad iyo khatar badan salaan xil ciyaareedkan wayna dadku fareen u ciyaaray laba gol ayaa laga leeyay kaliya waxaanay adkaadeen shan ciyaarood lix kulan halka united warku fareen ka maqan yahay xil ciyaareedkan lix gol laga dhaliyay waxna aynu adkaan laba ciyaarood oo uu ka baqnaa runtii marka ciyaartu gar madrid wuxuu ku soo laabtay banigiisa ugu fiican ee wayhiisa wayhi marku united ku cusbaa ayuu xogaa iska yar wareersanay ayaantano AC Milan waxa la sheegay in bedelka jarud iyo Ibrahimovic ayuu arkayaan inay ka dhigtaan yarkan la yiraahdo Nuh wa Nuh la iska raadiga Nuh oo ka for nin la yiraahdo ya magac mushkilo malahan ya Nuh Nuh ay min rabtaa Nuh al-Gulaymiina wax shaqo galad wax iska daadiga yaqay aan Soomaaliyeen marka Nuh waxay rabaan inay ku bedeshaan Ibrahimovic iyo Jarud ya runtii wiilkan waa wiil la tilowsan jira kooxda sira ka dhisan ayuu soo jiitay waxaanay kaliya ku danayaan in uu iyaguna gol ka dhaliyay Chelsea gol ka dhaliyay Chelsea wax la ciyaarayaan waan ka ciyaaray kooxda kubadda cagta Arsenal kooxda Salvar minnu ka dhaliyay Chelsea ka dhaliyay ninkan laakiin Swiss ka u dhashay inuu caadi ma 7 gol ayuu ninkan dhaliyay 12 ciyaarood xil ciyaareedkan runtii marka ninkan Milan aad iyo aad u doonaysa runtii heshiiskiisa kooxda wuxuu dhacay 24 waxa lagu iibsan karaa lacag dhan 35 milyan waxa uu arkayaan bedelka Ibra iyo Jarud Jarud ku dhisi heshiiskiisa Milan hal sano ay lagu korinayaa laakiin still wiilkan uu idan doonayaan marka labada waayeel u muuqanaya inay ninkan ku fadhiisan ay doonayaan xilli Sergio Dest uu sheegay in heshiiskiisa Milan uu ugu soo biiray uu ku jiro hadii Milan uu anfaco inay gadan karaan isna uu u sameyn doono intii karaankiisa ah in uu Milan heshiis rasmi ugu wada wareego uu ogeeyay wiilkan Barcelona wax ka helin ya wuxuu leeyahay aadan ugu faraxsanahay AC Milan boqolkiiba boqol ayaan u dagaalamaya boqolkiiba boqol ayaan u dagaalami doonaa si aan Milan ku joogi lahaa heshiiskana rasmi lagaga dhigi lahaa ayuu leeyahay runtii xitaa Origi iyo Lukaku ayaa laga tagay ciyaartooga Virginia ee la xushay maanta laakiin waxa laga wacay ciyaartooga AC Milan Salim Akris iyo Charles Di Cattaleri ya Roberto Martinez ciyaaraha xulka ayuu maalmaha soo aadan ciyaari doonaa runtii xulkiisa waana kuwa liiska ciyaartooga ee la xushay hata waxaan arkayaa Marcos Alonso ayaa la sheegay Barcelona in si saxsu aadan uu ciyaari doono. Ninkan qorshe wuxuu yahay in Barca uu ninkan la joogo hal sano. Laakiin waxa la filayaa in sanad kale ninkan loogu dari doono runtii. Yaa ninkan ciyaartii Bayern aad ayuu soo jiitay kooxda Barcelona. Inkastoo Xavi ayaantan Valdio uu ku dhacay, Valdi ayuu soo wada sagaashka. Yaa La Liga ayuu ku arkay muuqtay mararka qaar soo ciyaarsiinaya. Wiilka hadduu xoraal gulay Xavi inuu amaah ku diro xagaaga soo socda, ninkan uu sii cushto imaanshaha Alonso waxay dhibaato ku tahay Valdi wala Jordi Alba laakiin Barca ciyaartoogooda qaar ayaa lagu wacay durba iminka xulka Spain lix ciyaarto Barca ka tirsan ayaa xulka lagu wacay walow laga tagay ninka la yiraahdo Ansu Fati ya rag culus ayaa lagu wacay oo uu ku jiro Barcelona ragayda Busquets ayaa ku jira waxa ku jira Pedri Gavi ayaa xitaa loo wacay waka warkii hore soo dhaaf Leicester xil ciyaareedkan aad ayuu gudaansan tahay kooxdi Leicester ahayd ma ogtahay inay joogan kaalinta ugu hooseysa horyaalka walaa xil ciyaareedkan kooxdan Leicester ahayd ee dhibta badneyd ee dadka dhibi jirtay ee Vardy iyo Madison iyo dadka ureri jiray siisankan aad ay ugu taalaa waayo nimanka kanu waa nimanka wali aan adkaan ciyaarahooda ya shanti ciyaar ugu dambeeyay runtii ay kuwan ciyaareen yani lix ciyaar ay ciyaareen ayaa yani shan ciyaar oo kamid hadda la garaacay shanti ciyaar ugu dambeeyay waa la garaacay meesha go'aansan joogan hadaba todobaadka karnuntii Madison iyo Jamie Vardy waxaa jirta sabab ay ugu dagaalaan dhibicda ay ka qaataan Tottenham ma taqaan sababtaas maxaa yelay si kooxdan awooddeeda loo kiciyo mid ka mid ah gabdhaha taageera kooxda tan oo runtii gabdhaha yacni ciyaala suuqda ah ee waxyaabaha filimada wasaqdana yacni jisha oo taageero kooxdu ah ayaa u balan qaaday ciyaartooga Leicester hadii ay Tottenham garaacaan sabtida in ay ugu cimaamadi doonto iyadoo runtii Villa yani anshax ah oo runtii sawiray ugu cimaamadi doonto iyadoo runtii ay waxaan dhahaa Ilaahay amarkiisa shaqul gaalkan qataatay ku gelinayaan adina waxa rabtaa sida si fiican wax ku sheegtay Maxamedow ya aniga waxaan uusan tan isii xanuujinaysa maalinka waxa yani leedahay hadii aad ciyaarta aad kaataan oo aad garaacdan tan way leedahay anigu waxaan leedahay bar ayaan leedahay runtii oo ay soo gelisay muqaalada aan shaxunay leedahay waxa leedahay barteedii free aid ku daawanaysan oo waxaan idin soo dhigayaa sawiro anigo Villa Asturnaan ah oo aan Asturnaan ay leedahay runtii
igaatak waa ku daalitaane ya marka gabadhaas si ciyaartan isboorts martaadkan Verdi iyo Madison oo calay sabo ciyaartan ku adkaadaan ayaa jirta marka hore inkastoo mishaar ay kooxda lacag ka qaataan haddana hadii leh gabadha xilladahay warana amada ay ku tuuraya aa isboorts waxaan ka baqaa tadwaadkan naag jini waa moogta adiga ya nin xanuunsan xataa oo barelaha sariirta saarano gacmaha ta dhaqaajin karin ya waad arkaysaa ninkii socdo ya xaragaad sameeyay arkaysaa arka gabadha waxa leedahay amada jirta dadkan amada weyn ayaa dadkan jirtay gabadhu leedahay mid kale waxaan arkayaa ninkii la oran jiray Rosen Danente ninka taqaan Madrid uu ciyaari jiray waxaan arkayaa ninkii uu shalaynayo dhahaya waqtigeegi heer waxaan ku gaari way u leeyahay naaka dawreeg ya inaan isqaad qaadayo ayaa meel ku gaari way u leeyahay runtii anigu hadan cajabnahay adi holana iskale ninka muyaan ilmahayni waa oo madawga ahaayo yaani shaqal gaalkan ay yaani dhalash siyan la muyaan ya muqtaha madawgeena anaga ilaahay amarkiis ilaahay jiwaal in adduunkan waxa umaleenaysa ma taqaana in adduunkan jiwaal la inaan falan lagu jiro yaani jiwaalkii beeraha kama hadlayo jiwaalkaas kale ya ayaan ka hadlayaa marka ninka wuxuu ku marka wuxuu ku leeyahay Madrid waqtigeegi laac weyn ayaa noqon karay ya ninka anaa fiirsaday waxa kugu dhacay miriga xataa shilweynka iyo meelaha ciyaar laga daawan jiray ninka wax iskula dhahay ma taqaana ninkii Benzema ahaa ee Cristiano Ronaldo iyo xilligi la keenay ayaa ninkan la keenay laakiin waqtigiisi Madrid ninka maanu socon ilaa markii dambe ama ay ku siiyeen kooxda Arsenal kadib Everton kadib kooxda ka baxay koox yar yar oo kalena uu soo maray ninkan wuxuu ku leeyahay heer waxaan ka gaaray uu leeyahay lagu tado Madrid ku fiiray sanadii lagu tadoodi ay Madrid Darante hadii uu raado kooxda taageerays waxa uu sameeyay caaw Darante ku ka horayna duri raado wadna haysa Darante nin wuxuu ahaa lagu dhahay ku ciyaari jiray dadka waali jiray ya ninkan aad u jeedo kulaha wuxuu leeyahay anigu Veroniga dirada baan u saarin Veroniga hadaan diirada saar la waxaan noqon lahaa wulee yani diirada baan u saarin Veroniga wuxuu leeyahay nafsiidan waan qaad qaaday waxaan isku arkay leeyahay inaan kan ugu fiican ahay qana cajab adiga ayaga leey khatar isku arkaya ya shaqul gaalkan igoo fiican ay maalin kastana waxay rabaan inay si fiicnaadaan cajabna waa ka ayu isqad qaadaya wuxuu ku leeyahay waan isqad qaaday taasna hoos ay dhigtay sidoo kale waxaan ahaa wuleeyahay nin dumarka jecel habeenkiina caweeye ayaan waan ahayaan ha wuleeyahay hadaan intaas inay heli lahayn wuleey runtii waxaan ahaan lahaa ciyaartay inuu leeyahay riyadu waxay u leeyahay horta marka hore inaan Madrid ku dhex socdo oo aan ka mid noqdo taariikhda laakiin ma ilaahay kuu leeyahay qofkan ahay ya inaan noqdo waxa ii diiday leeyahay runtii khalad anigu aan galay waxaan ahay leenin dumarka aad u jeclaa sidoo kale isqaad qaadan waan ahay leeyahay runtii cajab waa kaas marka jibaan leel ugu jira ilaahay amarkii taana waa taa runtii xili Nadal iyo Roger Federer ciyaar u dhaxeysa Madrid ay qaban qaabinaysan ku qabtay Bernabeu waad ogtahay 8000 oo taageere ka qayb noqonaya ciyaarta taa runtii ya xili aad ogtahay Roger Federer inuu ku dhaqaato kan ciyaar suu dambeysay isbuucdan inuu ciyaari doono kollay waa kaayo Federer iyo waxa jira dad dhif ah oo Veronigan ama guud ahaan sportiga laga qadariyay ayaa jira waliba waqtigeeni aan sportiga ku dhex jirnay indhihiin waxay qabteen kuwa la yiraahdo Goats Federer Hamilton James waa LeBron James Tiger Woods Lionel Messi oo Tom Brady Usain Bolt Cristiano Ronaldo iyo kuwa kale oo sportiga nacdiis kala doon ciyaaro fiican ayaa jira nabadgelyo